aqalka cad ayaa war qoraal ah oo soo saaray kuna sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu sabtidii shalay sheegay in Mareykanku si adag u taageersan yahay Israa'il isagoo markii shanaad ah telefoon kula xiriiray ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu tan iyo markii uu qirxay dagaalka Mareykanka Qasa Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu xiriir la sameeyay madaxweynaha Falastiin Mahmud Abbas isagoo u ballan qaaday inuu taageero buuxda siin doono maamulka Falastiin aqalka cad ayaa sharaxay in madaxweynaha Mareykanka Netanyahu kala hadlay isku duwidda Mareykanka ee qaramada midoobay Masar, Jordan iyo Israa'il iyo kuwa kale ee gobolka si loo hubiyo in dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ay helaan biyo, cunto iyo daryeel caafimaad iyadoo aan la si toos ah loo tilmaamin qasa